culimada gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka shir wada jiro ay ku yeesheen hoolka shirarka ee Haas ee magaalada Burco ayaa waxay bulshada Soomaaliland gaar ahaan reer Burco ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadda 26 sano laga wada shaqeynayay ee ay Soomaaliland halka ku soo gaadhay iyagoona komishanka doorashooyinka baaq u diray gudoomiyeyaashii ololaha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah culimada gobolka oo halka ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa nabadda dadweynaha reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan kula dardaarmaynaa in nabadda ila ilaaliyo nabaddu innaga idan inoo tahay nabaddu waa taynu ku noolahay qolada komishanka qaranka waxaanu markii saddexaad ama markii afraad markii shalaad ugu celcelinaynaa in cadaaladdu shaqeyso cadaaladdu inay shaqeyso oo rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaacay haddii cadaalad la waayey waxba jiri maayaan waxaanu kula dardaarmaynaa inaa cadaaladda cadaaladda sugtaan fariinta iyo message-ka uu daaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliland loo sheego oo loogu baaqo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad priority-ga koowaad leh haddii nabadgelyo la waayo madaxweyne shaqeynayaana ma jiro xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro natiijada doorashada way wuxuu saarayeen kimishanka doorashooyinka qaranka oo iyagana aynu ku boorinayno iyagaa maanta gacanta ku haya dee masiirka ummadda inay si cadaalad oo ummadda anfacda oo ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kula xisaabtamayo inay ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka reer Soomaaliland iyo gobolka Togdheer ee aanu joogno labadaba inay ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay insha allahu tacaala arintaas inteedii horena ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii ku dhuuxiyay loobayha ha u naxariis ku dhintay kugii dhaawacmayna allah ha caafiyo wixii dambena waa la isku soo gaadhay waxaana insha allahu tacaala ku bishaaraysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayay ee dibad iyo gudaba Soomaaliland lagu ammaanayay halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi burcay ahayd Soomaalilandna laga unkay nabadgelyada noocaas in badan waxaan isweydiinay war nabadgelyada 30 sano ku dhawaad lagu qeylinay ma wax lagu daray horumar maan lagu daray dhaqaalaha la kobciyay waxyaabo badan laakiin waxaad moodaa waxa loogu celcelinayo inay mudan tahay maynaan filanayn maanta in nabadgelyo la isku waaniyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaahin ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhawaan ku dhintay rabshadihii koobnaa ee ka dhacay magaalada Burco nabadgelyadu waa hantida qura aanu leenahay cid walba u baahan tahay dhallinyarada gaar ahaan nabadgelyada ha la ilaaliyo waxaan kaloo tacsiyadeynayaa shaqaaqadii dadkii nagaga geeriyooday waxaan leenahay ilaahay naxariistii sannadaha ka waraabiyo eelkooduna samiriya iimaan ha ka siiyo intii ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo mahad cali goodir star tv burco